taa xuquuqdooda aan ilaalinaa inaanu xuquuqdooda ilaalinana cidda lagu konto roosha oo nagala xisaabtantaa waa komishanka xuquuqda insaanka. Runtii istaraatiijiyada qeyb baanu ka ahayn, hadday ahayd consultationkii iyo validationkii, runtiina waxaa ka barakacayaa inay tahay istaraatiijiyad si fiican looga shaqeeyey, la jaanqaadaysa qorshaha saddexaad ee qaranka, runtiina ka jawaabaysa ama xambaari karaysa mas-uuliyadda weyn ee komishanka xuquuqda insaanku qaranka u hayo. Mas-uuliyad fudud qaranka uma hayo komishankani. Xuquuqdii insaanka, xuquuqda insaan waa kalmad culus weyn, waa kalmad culus oo xisaabtankeeda leh oo ilaalinteeda leh. Markaa istaraatiijiyadan inay xambaarayso ayaan iyadana ka markhaati kacaynaa. Komishanka waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo dardarta cusub iyo wax iska bedelka cusub oo uu wakhtiyadan u dambeeyey la soo baxay. Bisha Juun gudaheeda komishanku ilaa saddex jeer buu noo yimi oo xuquuq dad nagala hadlay, shaqaale dacwadoodu raagtay, goobo cahuuraha lagu hayo. Markaa waan ku hambalyeynaynaa, runtiina waa soo dhoweynaynaa madaxda iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adana shaqada waa ku hambalyeynaynaa. Dhammaantiin waxaan ilaahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.